warmiyada guursanayninu gabadh kale oo warmiyada gabadhana wax ma dhalayninu war gabadhana waa wax ma dhasho gabadhii baa bashan magac loo bixiyo kala jaada aan naagtana wax ma dhalay maxaa ku duldhiga markaas war ma dhashay horta gabadhii maxay caruur haysa sanad kala baad imisaad haysa kasad ma garanaysa sheekii istaagte ma aha faragelinta lagu sameeyo qoysaska dhalinyarta ee iskuursada waxa jiray lamaane aad isu jecla oo muddo badan waqti iskaliye rabiro muddo badan waqti iskaliye waxbarashada soo wada qaaday ilaa heer sare soo wada yimid marka iyagoo yar yar bay lamaanahan isjeclaadeen dadana waxay soo wada socdaan wada socdaan ay nolosha socotaba waxbarashadii iyo iskuulaadkii waa la dhameeyay dabeetana waxaan kuli la shaqaysay rabiro halkiiba haddana shikadoodii marna ma aanay joogsanin labadan qof waa laba qof oo labada dhinacba ay wax jiraan dadana wax dhacday waagii dambe in la isguursado rabiro marka la isu guursado ay dhalinyartu isguursataan dhaqankeena soomaaliga waxyaabo fara badan buu dhigaa in markaaba qoyskii laga waramo markaaba horta in la isu cabsi geliyo oo inantana nigsaama ku yeelana waxaan magu siiyeynaa inankii sidiisi laeg war gabadha sidaan waxba ha u dhigin ama kan u dhiga sheeko dagaal ayaa markaba lagu bilaabaa saasay rabiro ku aqalgalaan markay aqalgalaanna hadal lagama daayo markaasaa war ma dhashay horta gabadhii maxay caruur haysaa sanad kala baad imisaad haysaa kasad ma garanaysa sheekii istaagte ma aha faragelinta lagu sameeyo qoysaska dhalinyarta ee iskuursada marka waa wax iska dhaqan oo iska soo jireene aad iyo aad dadana rabiro reerkan in badan bay nolosha wada jaalaj garaynayeen laakiin ilaahay wax ubada aanu siinin in badan bay noloshii wadeen oo ay ku simrayeen oo ay marar badan ballan isugu qaadeen inay sugaan ilaahay arsaaqadiisa oo aanay ku degdegin wax dhakhtara ama wax kale ama wax kale aanay ku degdegin rabiro markaa ininka faamilkoodu waa faamili aad u jecel inay markan lamaanahan ay soo dhex galaan oo markasta inankiiba lagu leeyay war meerad guursanayninu gabadh kale oo war meera gabadhana wax ma dhalayninu war gabadhana waa wax ma dhasho gabadhii baa bashan magac loo bixiyo kala jaada naagtana waxba dhalay maxaa ku duldhiga isagii baa dankan laga soo buufiyaa rabiro muddo waqtikay u samrayeen wax kasta way ku soo ritaane maalinkii dambe ayaa inankii loo yeedhay inankii markii loo yeedhay baa lagu yidhi duca iyo habaar kala dooro inaad habaar qaadataad gabadhaad dul joogtid iyo inaad duco qaadatidoo gabadh kale aad guursatid ninkii ducuu qaatay laakiin arrintii arrin ku adag bay noqotay oo muddo uu ka warwareegayay waayo qofkan wuu jeclaa nololo badan oo kala duwanna way isla soo mareen waqtiga saa lagu leeyahayna waqti badanba mabay wada nooleen rabiirowe muddo sannado koobanaa bay wada noolaayeen haddana way ka fursan weyday ninkii inuu ballantii faamilkooda ka qaaday in uu oofiyo kadib gabadhii buu u sheegay arrintii markaa kolle way dareensanta way ogtahay waa tan tobanka magac loo bixinayo laakiin gabadh waxaa iyadu dheg u dhigaysa ma aysan ahayn aakhirkii ninkii uu u sheegay gabadhii inuu guursanayo waxa uu sheegay inuu duco qaatay arrintii la hordhigay iyada si qalbi jab bay ku noqotay markaa deetana iyadoo qalbi jabsan bay ku tiri oo dhanna ka qalbi jabsan inaanu ilaahay dee qadarte dhanna ka qalbi jabsan qofkii ay jeclaayday muddada waqtiga iskaliyeen halka xaalkoodu marayo ayaabay ku tiri waad fasaxan tahay laakiin arrintii kala fogaansho qoys iyo burbur qoys bay aakhirkii sababtay sidii baana lamaanihii lagu kala fogeeyey ay ku kala tageen runtii waana sheeko markaad eegto dhinacyo badan taabanaysay marka la eego ducada waalidkii habar waalidkuna dee qiimaha uu leeyahy waa naqaanaayo qofku marka lagu qiimeynayo waxyaaba badan buu qofku kaga tanaasulaa si uu waalid adeec ugu noqdo oo inta badan waxa la dhahdaa way kaa daba imanaysaa marka runtii sheeko qiseeda xambaarsan ay ahayd maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121